munaasibad aan iyo waxa idin si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa soo qaban qaabiyay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland waxaana ahay idin maqaankeedu aad u sareeyo oo ay dhamaan ka dhex muuqdeen qoraayo abwaano fanaaniin siyaasiyiin ugu horeeyo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta wasiirka xigeenka wasaaradda ganacsiga agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta maareeyaha guud ee telefishin qaranka Soomaaliland iyo daayir kala duwan oo ku jeeni qaarna hidaha iyo dhaqanka Soomaaliland oo ka kala socday qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed cilmi aadan ilkacase ayaa ugu horeyn sharaxay qabanqaabada maalintan iyo marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay waxa aanu yidhi ciin anigu waxaanu ku caynan soo dhaweynay sameeyo isla markaana u mahadnaqo cid kastoo nagala qayb qaadatay qabanqaabada xafladan ee ka shaqaynaysay maalinta afka Soomaaliga wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse waxaanu hoosta ka xariiqay xuskan afka hooyo iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada waa maalin agteenna ku weyn waa maalin aynu xusayno afka hooyo oo afka Soomaaliga afka hooyo baahida aynu u qabno inaynu qabyadiisa wax ka qabanno baahida aynu u qabno inay dhalinyaradeenna iyo caruurteenna inta badan qurbaha ku kortay iyo kuwa dalka ku koray laftooda oo aan imika wax badanba ka sukaynin inaynu af Soomaaligii agtooda ku noolayno oo uu noqdo mid jiilalka dambana ay sidii loogu hadli jiray iyo sidii looga faa'iidi jiray ee dhuuxa lahayd ay uga faa'iidaan ayaa ah muhiimad weyn oo dhammaanteen inoo taala shacbi iyo dowladba. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Maanta waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafintu waa qani. Waxaa u jooga rag waaweyn, waxaa u jooga dad magac ku leh bulshada Soomaaliyeed oo dhan agtooda, waxaa u jooga abwaano waaweyn oo caan ah oo aad wada garanaysaan, oo imika haddaan is tiraahdo halkan ka tiri aanan dhammayn karaynin inaan qaarkoodna sheego qaarkoodna sheegi waa inaan ka xishoomayo. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, maanta dhalinyaradeenna waxaa dalka ka jira kooxal dhaqan oo fara badan, laakiin ilaa imika kooxda boor ma ka timi amba joogtaba oo xaddi oo waaxda dhaqanka u jooga gobolka Awdal iyo kooxaha burca ka dhisan, kuwa ceergaaba ka dhisan, kuwa laascaanood iyo kuwa Hargeysa, waxaa dhammaantood mideeyaa waa dhaqankeenna Soomaaliga, waa dhaqanka Soomaalilandarka iyo hidaha aynu gaarka u leenahay. Waxaa kale oo madaxweyne ka hadlay hadallo kala duwan oo dhaxalgal ah ka soo jeediyay oo dhinacyo badan taabanaya oo khuseeya maalinta xuska afka hooyo iyo sidii loo ilaali lahaa qoraayo abwaano iyo bahda dhaqanka ee Soomaaliland. Waxaana ku dheeraadeen xuska maalintani iyo kaalinta ay bulshadu kaga dhex jirto loona baahan yahay in la wada ilaaliyo afka hooyo lagana wada qayb qaato. Waxaa kale oo qabanqaabada munaasibadani ka dhex muuday mas-uuliyiinta Somali Pen gebagabadii waxaa soo xidhay xafladani madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Shire Sayliici. Waxaanu ku dheeraaday isla markaana soo dhaweeyay in maanta xuskan lagu qabtay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland dhammaan ay ka soo qayb galeen bulsho weyn ee kala duwan oo ehel u ah bahda afka Soomaaliga. Madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee soo qabanqaabisay hawshani si maanta loo asteeyay maalintii afka la isku yimaado oo laga wadatashado oo laga akhrisado sidii afka hooyo loo horumarin lahaa. Ummadu waliba waxay ku faantaa afkeeda hooyo iyo dhaqankeeda iyo diinteeda. Waxaan marka hore runtii ciddii maartay afkeeda hooyo qortay ee maartay maskax iyo maal iyo murug gelisay intii noolaa Ilaahay ka jisaa isi intii dhibatana Allah u xaristo
Khadir Maxamed Maxamuud iyo Cawir Cabdi Sikaahin, Television Qaranka Soomaaliland, Hotel Masoore, magaalada Hargeysa.